السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشق ما بدن كلن تونا سن صدق كلا تقصوا دوا البرنامج كنا مأكتنا مأكت إذن لو ذاقنا معاني كستو قميص كنا سوق على شيء كوين هي سبنا كواس ونا قرصن فضلا دا ودا دي أتى صاحب نقول عصب دنا الكيس سبسكرايب سار لايك إشير كومنت كامرنا صدق عادي مرة البحث كوا عقلنا سامين تكوفيد 19 فضلا هلا دا على فيس ماسك هلا حرت مركي بنان كلا سو أدايو صدق كلا لقف قال الجواب أحمد بدن بولشدي سوق إمادو سلم دا ودا عشق بدن سجوك تاع جمعها لو لقى جيرمز دلها يوح كستو لونا ذي فين كرو عذر كان سف مرين كورونا فيروس كان الله نقد القاضي بل مركو هذا كبل لنا داود ياش كما بدنا مؤكد إن جيران أفر ميجا ستار أو كرد حياة شركة ذا هكذا الدوان إيه دم عن فنك هندية كواس أو هستان سكور أدكت إن الجبيو داود ياش قيمة بدن سكور كان وحكو سلسين قرن ينكو إلى تنادن كهل لنا تاريخ ذا جود فنك هندية كما هذا لنا سكور كان وحكو تعبنا يا فنك بوليوود فنك اللي يقان تولوود وحرون توت تلوجو فنك اللي يقان كندا وحرون توت جبل كرناتاكي مقالة بنغالور إيه فنك اللي يقان مولوود أملايلم وحرون توت جبل كريلا داود ياش قيمة بدن أفرت ماجستيران كهلين وحي كلين سلمان كان جرين جيفي درشان إيماموتي وحي استان قرنها كولا تناسي لوسو غلي اسكوري أدكتا إن الجبيو مادام إيه سمين داود ياشق ما بسد حسنو اسكو حكتو مدول بإنو سمين أي فيلم كان لعقاه أوبا دان سوحري أيدو ماموتي أصور قشبة أفر سنو اسكو حكتو ريكور نو سمين هدي أنكو بلانو ماجستيران سلمان كان قرنها كولا تناسي لوسو غلي سنديه كلا هلا بكون يتبن لا بكون يكو يتبن إلا بكون لا بيتبن أسيقا سمي فيلم كان لعقاه أوبا دان سوحري لا بكون يتبن وحولي ما دا فيلم كي كلاسيقا هاي دابنغا أو نقضى فيلم كي لعقاه أوبا دان سوحري بوليوود كلا إمادن لابا كوني كوي تبان كوحي جيهاد دان وحو سمي بوديغار أو نقضى فيلم كي لعقاه أوبا دان سوحري بوليوود كسميان لابا كون إلا بي تبان هادان سلمان قان ريكور كلا سمي اكتا تاگر أيا دبعان لو ديوان غلي أو نقضى فيلم كي لعقاه أوبا دان سوحري وحان كهاد لنا قرن غان كوي لاتان لكن تاريخ ده فنك هندي مركي دب لو لاب وحال لهي لكرا أميتا بجان إي ركالو سكورة ده سمي لكن هادو حان كهاد لنا حتى قرن غان كوي لاتانات إي دماشر كده هكال الدوان فنك هندي رقا سكورة ده أدكتا لجبيه هستان هدي عن سلمان قان كسو تقنو بوليوود كدب عن كابو مركان إمانة فنك التلوغو وحا كابو ماجي ستار جرين جيفي وأسيقنا دبعان سد حسن أسكو حيك تسمي فيلم كان لعقاها وبدن سوحري سنة دي اللباكون اللبادي وحول إمادة فيلم كي اندرا وها كان لعقاها وبدن سوحري التلوغو اللي إمادين لباكون سد حدي وحول إمادة فيلم كي تغوري سدوك اللباكون أفرتين وحول إمادة فيلم كي هاي شنكر دادا ام بي بي اس وأسيقنا نقض ميت كان لعقاها وبدن سوحري ودبعان جرين جيفي إلا إمي كان سكور كاس ولا لأي أتورا كلا وريغو وسد حسن أسكو حيك تدبعان سمي فيلم كان لعقاها وبدن سوحري مركان تقنا فنك كندا ساندلوود لو يقانو حرونتوده ايتي غوبل كرناتاكا غار اهم مغالده بنغالور لوغا تاليو وها سكور كانو كلا هيستو ماغي ستارك لغا دنبي درشان او سنادي 2011 لا ايماده فيلم كي اها سراثي او لعقها اوو بدن سو خري دنكاسي كندا حدنا 2011 كو عشتو وحو لا ايماده فيلم كي اي كي اف اس ار ايو لا ايماده سدو كلا 2013 وحو سمي ماركي 3 حرير نوقدي فيلم كي سكن لعقها اوو بدن سو خري وانا فيلم كا لوغو مغعا بلبل او دنبنتي وها سو قادنا ماغي ستارك وين لغا دنبي ماموتو فنكا ملايلم اي لو يقانو مولود حرونتوده ايتي غوبل كارلا اي سكور كان كسمي ماموتي سيدي ديوان غشن افر سنه اسكو خيغتو ايو قرنغان كو لاتنا سمي فيلم كان لعقها او بدن سو خري 2007 كو بلاب سكور كان وحو لا ايمادا فيلم كي اها مايا في 2008 كو خجي وحو لا ايمادا فيلم كان لوغو مغعا 2020 2009 ايو هدان لا ايمادا فيلم كان لعقها او بدن سو خري وانا مشروع لوغو مغعابو بهزيراجا 2010 سو خري سكور او سمي بوكيري راجا لا ايمادا لعقها او بدن سو خري marka ماموتي سلمان قان اي جيرين جيفي درشان وحو دير ياي قرنغان كو لاتنا وحو سمي افر سنه اسكو خيغتو ايو دبعان فنك ملايلم ammalwood le imaaday filmka lacagaha uu badan ka soo xaray idinka aragtidiina ka dhiibta xogtaan ma tahay markii kugu horeysay daawada ama qashay mise horay ayaa u maqashay fadlan la wadaag aragtidaada maadaama barnaamijkan uu yahay ma ogtahay ama ogtihiin bal markaana daawadayaasha qiimaha badan diirada saarna kambaniga caanka loo yaqaan Marvel Studio ee Atlanta maalgeliyaan iyo waxaan feerin doonaa filimada gaarka superhero ah oo ay sameeyaan ee loo yaqaan Marvel Cinematic Universe hadaba ma ogtihiin daawadayaasha qiimaha filimada superhero ah ee kambaniga Marvel Studio adduunka ku qabsadeen in dabcan laga soo min guuriyo sheekooyinkooda buugaagta daabacan ee qoraalada ee comedy ama shacabtirada ah oo super hero qiyaaliga in laga soo min guuriyo ee loo yaqaan Marvel Comics marka filimadan taxana aan daawano super hero doorar kala duwan ah mid walba uu qoran yahay oo qoraal ahaan marka publication loo sameeyo kadib ayaa lagu dabaqa marka in aflaanta lagu daawado ama shaashada lagu daawado sida guud daawadayaasha qiimaha badan Marvel Studio waxay dabcan sameeyeen ilaa iminka 23 film laga soo bilaabo 2008 ilaa iminka waxaan u soo ragashay daawadayaasha qiimaha badan kambanigan aflaantaas ay sameeyeen inay soo xareeyaan 2.5 bilyan oo dollarka Mareykanka waliba si gaar ah markii loo fiiriyo filmka lagu magacaabo Avengers Endgame waa filmka lacagaha ugu badan ee soo xareeyay ee fanka Hollywood ka sameeyay sida darteed daawadayaasha qiimaha badan waxaan fiirinaynaa
استوديو عنك لجندن بين مارفل استوديو صدح لبعتن كفيلن اسمعين الدين كوكب سين سوبر هيرو وكل الدون وحقوق السارين فيسس كل الدون فيس 1 فيس 2 فيس 3 سدا سام وفيرن دونا صدق كل وحنا لو ذاك دونا فيلم كاستويد عن مارفل سمي سي لعجها وصو حري وقت وصو بحق نعس جذبت يدل اي ميسان الدحين برسن يهي ريدا كو ادم مارفل استوديو عالم كقبسته وحي بلابتين لبدي ميل لبكون استوديو دي مركي اي سمين فيلم كي ايرون مان هاي وحو قدها مريكن كسو حري سدح بقول اسقال مليون او دولار كمريكن كا سوق دا عالم كحوكا كان لو بقول لحدي لح مليون دولار كمريكن كا قنعس جذبت يدل وحو سو حري شم بقول استوديو تن شم مليون او دولار كمريكن كا وحو كجرا كالنت تبعتني افراد مركن نقطه افلانت لعجها او بدن ايبد كسو حري قدها مريكن كا مركي لو وولد واد نو ام الدنيا وحو كغلب بقول تبعتن فيلم كا ايرون مان وحين بارسنا ميسانيه غاريس بقول افرت مليون تاسو او مجنس مارفل استوديو لعجو ولي اني هلن waxaan soo qaadan karnaa projectiga labaad ee la imaaday Marvel Studio waa filmka lagu magacaabo The Incredible Hulk oo la daawaday 13kii June sanadii 2008 filmkan wuxuu soo xareeyay 104 million waxaan ka hadlaynaa gudaha Mareykanka suuqada caalamka wuxuu keenay 129 million dollar ka Mareykanka ganacsiga dibad ee dalmarkii isku darana ku dhawaad wuxuu keenay 216 million oo dollar ka Mareykanka kaalinta 404 oo ka gala markii laga hadlayo aflaanta dabcan Hollywood ka gudaha Mareykanka ganacsiga ugu badan ka soo xareeyaan suuqada caalamka markii la fiirin wuxuu ka gala 573 wuxuuna ximbaarsanaa Incredible Hulk miisaaniyad gaarayso 100 milyan oo dollar ka Mareykanka. Iron Man 2 ayaa dana Marvel la imaadeen 7 May sanadii 2010. Filmkan wuxuu soo xareeyay 312 milyan ganacsigiisa gudaha Mareykanka. Daafaca caalamka wuxuu ka keenay 311 milyan ganacsigiisa dibad ee dalmarkii isku daray wuxuu keenay 623 milyan oo dollar ka Mareykanka. Wuxuuna ka galay kaalinta 8aad markii noqoto aflaanta Hollywood ka gudaha Mareykanka lacagaha ugu badan ka soo xareeyaan. Caalamkan wuxuu ka galay 111. Iron Man 2 wuxuu imbaarsanaa miisaaniyad gaarayso 200 milyan oo dollar ka Mareykanka. waxay sidoo kale la imaadeen daawadayaasha qaba shirkadda caanka ee Marvel Studio filmka lagu magacaabo Thor oo la daawaday 6 May 2011 filmkan wuxuu soo xareeyay 181 milyan dollar ka Mareykanka ayuu ka keenay gudaha Mareykanka suuqada caalamka wuxuu ka keenay 268 milyan ganacsiga dibad ee dalmarkii isku daray wuxuu soo xareeyay 449 milyan kaalinta 207 oo ka galay filmka Thor markii noqoto aflaanta lacagaha ugu badan ka soo xareeyay gudaha Mareykanka daafaca caalamka wuxuu ka galay kaalinta 206 miisaaniyadiisu waxay gaaraysaa 110 milyan ogaada waxa ku guda jirnaa phase 1 ama Facebook kowaad shirkada Marvel Studio aflaanti caalamka ku qabsadeen waxaan soo qaadan karnaa filmka lagu magacaabo Captain America The First Avenger asigana wuxuu soo baxay 22kii July sanadii 2011 filmkan wuxuu soo xareeyay 176 milyan oo dollar ka Mareykanka waa gudaha Mareykanka hadleena daafaca caalamka wuxuu ka keenay ku dhawaad 194 milyan ganacsiga dibad ee dalna wuxuu soo xareeyay 307 milyan iyo bar dollar ka Mareykanka wuxuu galay kaalinta 273aad markii laga hadlay aflaanta gudaha Mareykanka lacagaha ugu badan ka soo xareeyeen ebed suuqada caalamka wuxuu ka galay 348 milyan sidoo kale tana filmkan wuxuu imbaarsanaa 104 milyan oo miisaaniyadu imbaarsanaay daawadayaasha qiimaha badan filmku ugu dambeeyay phase 1 ee ku soo gabagabeeyay Marvel markii laga hadlayo dabcan Marvel Cinematic Universe aflaanta ay soo saaran qiyaaliga ee buugaagta dabcan sheekooyinka superhero ugu qoran wuxuu ahaay Marvel's The Avengers wuxuu soo baxay 4 May 2012 filmkan wuxuu soo xareeyay 683 milyan ayuu gudaha Mareykanka keenay kaliya suuqada caalamka wuxuu ka soo xareeyay 895 milyan wadarta guud markii la isku daray dibad idalna wuxuu keenay 1 bilyan ibar waa filmki ugu horeeyay daawadayaasha qiimaha badan oo Marvel iska leedahay oo darajada 1 bilyan gaaro sidoo kale tan kaalin sideedad wuxuu ka galay markii noqoto aflaanta gudaha Mareykanka lacagta ugu badan ka soo xareeyeen silmada suuqada caalamka wuxuu ka galay kaalin sideedad wuxuuna ximbaarsanaa dabcan miisaaniyad gaaraysa 220 milyan dollar ka Mareykanka sidaa darteed sameynta The Avengers ama mashruuca loo yaqaan Marvel's The Avengers waa midki ugu horeeyay kambaniga Marvel Studio lacag waali ay ka helaan sidoo kale tan ku qasbay inay u tilaabaan phase 2 daawadayaasha qiimaha tadabaad ka dambe hadduu al-idmaan soo qaadan doona phase 2 ee aflaanta Marvel Studio ee la imaadeen oo ay caalamku qabsadeen maadaama aan dhahan waxa uu kala qaadi doonaa phases kala duwan phase 1 inta aan ku soo ilaaneyna waxayna ka dhigantay intii u dhaxeysa 2008 ilaa 2012 Marvel waxay la imaadeen 6 film oo superhero ah kuwaas oo dabcan caalamka qabsadeen laakiin markaan guda galna phase 2 iyo phase 3 ayaa ogaan doontiin Marvel meesha ka soo kaceen iyo maanta meesha taageen Marvel Studio ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan aan diirada saarna filmka caanka laga dambeeyay Varad Annenanu ee dabcan Suldeem Hash Babu uu kuma talay ra'iisul wasaaraha Hindiya filmkan xisaab badan telugu ay wuxuu soo baxay sanadii 2018 gaar ahaan waxa la daawaday daawadayaasha qaba sadexdan diiwaan gashan 20kii Abriil sanadii 2018 waqti ahaan wuxuu soconayaa 174 daqiiqo meesh babu filmkan sida weyn lagu amaanay waxa ku welisay atalashada caanka ee Kiera Advani halka dabcan barka shaad asigana door muhiim ah ku lahayd jilaayal kala tanay ka soo muuqdeen mashruucaan waxa director ka Cortala Siva oo ka mid ah film sameeyayaasha dabcan telugu ku wada dabcan ugu fariinta wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan hadaba aan soo qaadana filmka lagu magacaabo Varad Annenanu ee ra'iisul wasaare uu ku matalay Suldaan Mahesh Babu ganacsigiisa uu sameeyay dibad ee dal ee natiijada uu gaaray filimkan daawadayaasha qiimaha badan ogaada markii hore ee qoliyaha cadarada qeybiyan waxay ku iibsadeen 100 crore ay ku iibsadeen waana filimki
markii ugu horeysay suldaanka hoggaamiye ka yahay oo dabcan in ka badan 100 karo lagu iibsaday, taas oo muujinaysay hamiga xaddaafka laga lahaa filimkan inuu dabcan dibad iyo dal qabsan karo. Wuu ka soo baxay kaalintiisa filimkan sababtoo ah dhulweynaha Telugu kaliya wuxuu ka soo xareeyay 97 karo oo ka keenay saami ahaan qolyaha cadarada qeybahan waxay ka heleen 65 karo ayay ka heleen. USA box office ka soo waalay u qabsaday maadaama uu ka soo xareeyay 22 karo ibar saamiga laga helay waa 12.4 karo. Sidoo kale markii la fiiriyo gobolka Karnataka wuxuu ka soo xareeyay 15.9 karo, saami ahaan waxaa laga helay 8.2 karo. Hindi inteeda kale daafaca caalamkan wuxuu ka soo xareeyay markii la isku daro 14.1 karo, qolyaha cadarada qeybahan saami ahaan waxay ka heleen 5.8 karo ama ku dhawaad 6 karo. Filimka markuu tiyaatarada ka degay in ka badan 100 maalmood oo saarnaa wuxuuna soo xareeyay 149.9 karo ama 150 karo iyo kana markii la isku daro ganacsiga dibad iyo dal waxaa loo yaqaan worldwide gross, qolyaha cadarada qeybahan waxay dib kaga heleen 92 karo. Sidaa darteed waxay ka dhigantaa filimkan 92% dib u soo celiyay lacagihii dabcan lagu iibsaday maadaama markii hore 100 karo lagu iibsaday. Sidaa darteed natiijada shabakada Andra Box Office ay siisay waa above average ama sami hid film guuleystay maadaama recovery uu sameeyay ee 92% lacagtiisa dib u soo celshay wuxuu noqday filimkan above average ama mashruuc guuleystay oo sami hid ah. Mahesh Babu iyo tiimkiisa hadii lacagtan waalida 100 karo filimka Varad and Nenu aysan ku iibsan lahayn mashruucan blockbuster weyn oo noqon lahaa sababtoo ah daawadayaashkan badan wuxuu safka hore kaga jiraa filimkan taariikh ahaan aflaanta Telugu sameeyeen ee lacagaha ugu badan saami ahaan qolyaha cadarada qeybahan ka helan. Waxa saaran ma aha film dabcan in laga helo 92 karo oo saami ah, laakiin bilcagsi 100 karo lagu iibsaday taasaa keenta marka mashruucan inuu noqdo above average ama waxa loo yaqaan sami hid. Waa film guuleystay laakiin macaash laga mahayn sida haatan diiwaan gashan maadaama 92% dib u soo celshay lacagaha lagu iibsaday. Markii aan fiirina daawadayaash qiimaha badan abaalmarinta loo yaqaan film fair awards qaybta koonfur hindiya filmka lagu magacaabo Varad and Nenu 3 darajo u tartamay, laakiin midna ma uusan qaadan. Wuxuu u tartamay best film, filmka ugu wanaagsanaa wuu heli waayay. Sidoo kale wuxuu u tartamay best director ama directorka ugu wanaagsanaa waxaana u tartamay Kortala Ziva, asna ma uusan qaadan. Halka sidoo kale Mahesh Babu asagana u tartamay atoraha ugu wanaagsan laakiin ma uusan calfan. Guud ahaan barnaamijkeena ma ogtiina ma ogtahay waan ku soo qaadanay todobaadkan xoga xiisa badan. Intaasaan ku soo celinayna fadna firkiina ka dhiibt macluumaadkan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo commentka u marno. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.